mulkiilayaasha telefishinada Bulsho iyo Star Cali Faarax Xarbi iyo Maxamed Aadan Koodaadi ayaa ka waramay adeegyo cusub oo lagu soo kordhinayo labada baahineed ee labadaasi TV. Ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay Cali Faarax Xarbi, mulkiilaha Bulsho TV oo adeegyadaasi ka warbixinaya. Waxay kaga duwan yihiin xagga muuqaalka, sawirkii ayaa tayeysan, codkii baa tayeysan. Waxa kale oo la tayeynayaa xiriirkii ama streamada si looga daawado YouTube-yada ama lagu waasaco platformada kale. Waxyaabahaas oo dhan ayaa quality-geeda kor loo qaadaya. Waxaan jecel lahay bishan March ilaa 5-6 TV inay soo guuri doonaan platformkan. Aniga Maxamed Ibaka March 1 weey taanu guureynaa Star TV. TV badanna way daba yaalin oo bishan March. Aan walidda iyagu heshiisyadii finalist gareen. Marka oo meesha lagu wada socdo xaggan digitalku saameyn weyn waxay ku yeelanaysaa baraha bulshada, waxay ku yeelanaysaa haday noqoto adeegyada waxbarashada. Marka waxa weeye waa service aan horowga jirin, adeegana horow jirin. Marka nadoonli kuwa Somaliland ka howlgala, kuwa dhammaan afka Soomaaliya ku hadla, waxaan jecel lahay inay kusoo biirayaan servicekan. Kolley waxaan soo saari doonaa video instructionska sida loo tunkaraynayo frequency-yada sample rate-ka, waxaaso dhan ay ku dhan yihiin. Marka sida kuwan ka hore loo tunkaray dishki waa isla kiisi, imika waxaa filayaa TV-ya doore waxay ku jiraan Telkom 6-ka qayb ka mid a 411-ka, kana waa qayb lamid oo slow 4-koon ah. Marka si easy ah oo aan dhibaata si fudud ayaa loo helayaa. Fariintana waanu samayn doonaa ilaa berri aanu soo gelin doonaa telefishinada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mulkiilaha telefishinka Star Maxamed Aadan Koodaadi oo ka waramay god cusub oo satellite-ka ah kaasi ay u guuri doonaan telefishinadaasi, isagoo ka waramay waxyaabaha uu kaga duwanaan doono satellite-kii hore ee TV-daasi ka soo guureen iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono tayada farsamada iyo muuqaalada TV-daasi ka bixi doona. Horta halka loo guuraya waa Telkom 6. Markii hore aynu waxaynu ku jiri jirnay Telkom 5 oo runtii tayadiisu iska liidat. Telkom 5 barihii hore wuu wanaagsanaa, laakiin kolley waxaa saameeyey horumarka waddanka uu gaadho. Waxaa yimi shirkado badan oo xagga isgaadhsiinta ah, Some Cable ka mid iyo horumaro badan ay gaadheen. Markaa barihii markii ay bateen signalkii markaa TV-yada ayuu aada u saameeyey. In badan baanu kala hadalnay markaa qolyooyinka aanu adeega ka qaadan jirnay. Markaa waa qolyooyin sii dilaala Telkom 5. Arrinkii waanu isla egaagnay waxba way ka qaban kari waayeen. Marka waxay nagu kaliftay inaanu uga wareegno meel kale. Kambani la yidhaahdo markaa Media Vision ayaanu la macaamilnay oo halkan laftirkoogu noogu yimi, arrinkii daraasado badan ka sameeyey eegay. Markaana adeeg aada u wanaagsan, intu doono ka tayo badan. Sababahan uga guurnay oo iminka Telkom 5 waxa iska leh waxa uu kasoo jeedaa waddankan Thailand. Markaa dilaaliin badan baa noo dhexaysay beriyihii hore oo markaad dilaalkana waad ka garanaysaa intaa ku dhexaysaaba waxbay kusii saareysa. In badan baanu markaas la eegnay, bal hadda sidii aanu arrinka uga gudbi lahayn, waanaanu ku guuleysanay runtii. Oo iminka xaggii tayada isagoo ka taya wanaagsan oo markii hore annagoo kale waxay nasiin jireen wax la yidhaaha 1MB oo weliba de lasii kala shaxaadi jiray, oo hadday wax nagu soo hagaagan waxaaba aadna u soo hagaagi jiray 0.7 ama 0.6 markii iminka dib loo eegay. Marka xataa adeegaanu ka iibsanayno wax la yidhaahdo constant bitrate oo ah inaanu ka hooseyn 1MB-ga tayada, xagga tayada, laakiin la kala shaxaadi jiray. Taasi markaa waxay nagu kaliftay inaanu in badan ka hadalno. Markaa dhaqan baynu isku leenno inagu waxyaalaha in badan ma eegnaba, oo waxaa iyaguna dee dadkii dhaqankeennii bay barteen, oo dee waa jaantaa rogan bay noqoto, siday doonaan bay naga yeeli jireen.
مرکز رنتی ارن که از آدم نوتاب تی وحنا مرکز نگو کلیفته ده این آنو رادین حل آنو رادین این تو دون تا وحنا نگو قاعدت ه مرکز مرکز مدت سنت سنت دی بدون کش قینه نه مرکز این میکه ناسور تگش اون مرکز کوریگنو مرکز خلاصاً سیدام کوچیه که این میکه 1.5 لات 2 MB ایت که قاعدت نیست مرکز بلش دو این میکه ده وحی هلیسه به هرکی شعاع بدن لها أو رنتي دمشق بحاجة الله جرى السنة حقي حتى إلا حقي عضتك أيام مركا واي وحوم يسكحرين طيوين كده أت وفي عنا عندهم ترنتي دمركا قفقي تي في إلا قفقة نوع وحوم كوي وأدق غات أنا دمركا سجل لفت الكيس الشاشة ضو ضاون أنا دوح أقل ما عدو صوبن لك توا مد مشي كتشت مركا تاسع إنه أدق جدا دالني رنتي أنا جنا دفاع إذا بدنا نقول كتشت واي وحنا نجيبينه أو مغلية مقال kadi labada ina nuxuug ka saarno wax fiican oo tayadooda aad u sareysan dadka u keenno waa mas'uuliyadna saaran kampaniga nimka adeegan ka qaadanayna toos waxay ay isugu xidhayeen qoladan Taicom iyagu toos adeeg uma bixiso marka waxa weeyaan kampanigaas oo media vision la yiraahdo waa kampaniga marka anaga adeega toos noo siinaya kaas waa adeeg aan isagu ka iibsaneyno waxaa loo gaaro kale noogu jirtaa xataa dadkii intaa inay si fiican u fahmaan ma yaa jiray dadkan TV-yada wixii faahfaahinay intaas dheerna waxaad kala xiriiri doontaan lambarada shaashada idinka muuqda Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.